runtii meelaha qaxootiga ay degihiin waa soo booqanay haddana waxaan ku sugannahay isbitaalkii runtii dadka waxa ka muuqata tabardarri iyo dhibaato abaar iyo qahar iyo caafimaad darro iyo nabad darro intaba waa ka muuqata runtii marka waxaan caalamka ugu baaqaynaa in ummaddan lala soo gaaro gargaar deg deg ah mid caafimaad iyo mid raashiin iyo mid gogol iyo hooy leh iyo mid abni ah intaba in lala soo gaaro ayaan caalamka ugu baaqaynaa waa u mahadcelinaynaa dadaalkii badnaa horey loo geliyeynaa kuwan dowladiidka ah ummaddii xabsiga kor ka furan geliyey ummaddii oo dhibaataysan oo caafimaad darro iyo abaar iyo oon iyo biila'aan hayso haddana runtii isku socon karin wax aad iyo aad u dhibaato badan oo xanuun leh waa biila'aan iyo abaar iyo meelaha de qaxootiga ayrooyinka qaxootiga aan tagnay dhammaantood waxa ka muuqata ummadda runtii macluula ka muuqdo marka in caafimaadkana laga kaalmeeyo runtii isbitaalka dadku ku jiro waxa u mahadcelinaynaa hay-adaha iyo dowladaha oo deeqda bixiya oo gacanta ku haya isbitaalka baydhabo runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa waa ka muuqataa isbitaalka inuu maanta daawo taallo laakiin wax ku filan ma aha marka waxaan codsanaynaa in gargaar deg dega lala soo gaaro may dhibaateen tina shaani meel bowl irliya ku koyni baaha oon dhaliid dahaadan oo dhammaadeen warun haysan male intiintin koyni tumi ila ma unuga baahanoo dili wal bismila iraana male biili haysan maa baad ma haysan waa kun ilaahay bariisi dablishidii male owlaada baaha in isla booraayd unugin oo bararaay kashibangan oo kadhaay daawulan baaha wal kasteena haay timagalkaana shaqa mahay beerley ku noolayni heeli gobni heelo dadii duunya dhatiyoon oo dhammaadeen walun haysan male masaakangaana waa kun ilaahay bariisi siyeed buloodarow todoba unoga dhali wal bismilaan aro waaysina unogay barara la jiifa koo horaad horay dhimadi koo hadda laha ka dhii todoba qof isbitaalka noo jiifta baahiniin ku jiifta walaalayaal walaa una siin ku ogsadaana wal bii ii baadi leeyu duunyo noo dhammaati dad noo dhammaadahayan gargaar dhaqse e walaalayaal intii eedi eedniinka ka dadaalan ya eedi eedan fadaan ilaahay walna sii kore Well, we have a very serious drought situation at the moment in Somalia. In fact, 5 million people in this country, which is more than 40% of the population, are currently in need of food aid because they don't have enough to eat. So this is a result of the fourth consecutive drought season that we did not have enough rains. So it's going to take, as we know, another 4 months before we have another rainy season. And that's going to be a very difficult period for people like this. And we'll see more and more people arriving in these kind of camps. So they need assistance to help them through this season. And then hopefully also there's going to be assistance for them to restart their lives. And that's going to be much more difficult. This is just humanitarian aid. This is short-term aid. But in the long term, these people also need to get a livelihood again. We have visited the site where new arrivals of IDP as a result of the drought that has arrived, you know, in the region, which has resulted as a result of the two consecutive rain failures in the region. So this has led to displacement, particularly the new displacement that is arriving in the region. And so far we are thinking about the number of people that have arrived, an estimate of about 3,000 families. And they are coming from the neighboring villages surrounded by Dawa and the district within the region. So we see the situation is there, it is in need, people are in need, and we request anyone that can step in to support the needy population.
runtii meelaha qaxootiga ay degihiin waa soo booqanay haddana waxaan ku sugannahay isbitaalkii runtii dadka waxa ka muuqata tabardarri iyo dhibaato abaar iyo qahar iyo caafimaad darro iyo nabad darro intaba waa ka muuqataa runtii marka waxaan caalamka ugu baaqaynaa in ummaddan lala soo gaaro gargaar deg deg ah mid caafimaad iyo mid raashiin iyo mid gogol iyo hooy leh iyo mid abni ah intaba in lala soo gaaro ayaan caalamka ugu baaqaynaa waa u mahadcelinaynaa dadaalkii badnaa horey loo geliyeynaa kuwan dowladiidka ah ummaddii xabsiga kor ka furan geliyey ummaddii oo dhibaataysan oo caafimaad darro iyo abaar iyo oon iyo biila'aan hayso haddana runtii isku socon karin wax aad iyo aad u dhibaato badan oo xanuun leh waa biila'aan iyo abaar iyo meelaha de qaxootiga ayrooyinka qaxootiga aan tagnay dhammaantood waxaa ka muuqata ummadda runtii macluulaa ka muuqdo marka in caafimaadkana laga kaalmeeyo runtii isbitaalka dadku ku jiro waxaan u mahadcelinaynaa hay-adaha iyo dowladaha oo deeqda bixiya oo gacanta ku haya isbitaalka baydhabo runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa waa ka muuqataa isbitaalka inuu maanta daawo taallo laakiin wax ku filan ma aha marka waxaan codsanaynaa in gargaar degdega lala soo gaaro